وتهدى وديال دقستيال وحن وحكي دونا رئيس الوزراء عصب الدلك الصومالية وقرد ويتو ورقتك الصوب حدي حفيسك مدحونا جمهورية الفدرالك الصومالية محمد عبد الله فرماجو لو قوم مقعابي وزيرك كوباد دلك الصومالية مقالة مقدشو أي تضبيه طبانك بيش سبتمبر لما كون يلا باتن مدحونا جمهورية الفدرالك الصومالية مدن محمد عبد الله فرماجو ayaa si waafaqsan qodobka 9aad ee dastuurka ku meel gaarka waxa uu magacaabay wasiirka koowaad ee xukuumadda federaalka Soomaaliya kadib markii golaha shacabku ay kala laabteen kalsoonidii xukuumadii hore ee ra'iisul wasaare Xasan Cali Khayre oo hoggaaminayay 25kii bishii July 2020 madaxweynaha oo la tashiyo badan sameeyay ayaa taariikhda 17ka September 2020 heer magacaabe heer madaxweyne wuxuu ku magacaabay mudane maxamed xuseen roble ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee soomaaliya isaga oo markaas ku xushay aqoontiisa waayay aragnimadiisa iyo kartida uu leeyahay inuu si aan baqado dadaalada dawladda ay ku dhiseyso dalka iyo horumarka qorsheysan ee qaranka madaxweynaha soomaaliya maxamed abdullahi farmaajo ayaa ra'iisul wasaare roble inuu si degdeg ah u soo dhiso xukuumad tayo leh dalka horseeda markaasi kuna dhaqanta qorshaha markaasi dalka u degsan dadaalada muuqda ay gelinayso dawladda federaalka ee Soomaaliya gulaha la gaarayo oo ay ka mid tahay ciidamada markaasi dhisida sida horumarka kaabayaasha dhaqaalaha baahinta adeegyada aasaasiga ah kamaradarinta dagaalka ka dhanka argagixisada iyo musuqmaasuqa madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka ee Soomaaliya waxa uu ku adkaysanayaa in shacabka Soomaaliyeed ay hadaha dawladda in ay indheer garadka dalka ay ku garab istaagaan ra'iisul wasaaraha cusub gudashada waajibaadka dastuuriga ah horyaalla isagoo u duceeyay kuna markaasi ammaanaya sida uu ugu heelan yahay in ummada Soomaaliyeed oo wax u qabto wataysla wararka waxaan ku gudajirnaa magaalada Muqdisho ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Khayre ayaa qoraal kooban uu soo saaray waxa uu murtiyadkii galabta laga soo saaray shirka madaxda dawladda federaalka iyo dawlad goboleedyada uu soo dhaweeyey Khayre oo qoraalka soo dhigay bartiisa Twitter-ka ayaa ku baaqay in la fuliyo qodobada lagu heshiiyey isla markaasina laga fogaado muddo kororsi waxaan soo dhaweynaynaa in dalka doorasho markaasi ku dhacda waqtigeeda loo baahan yahay isagoo markaas soo dhaweeyey dadaalada maamul goboleedyada dalka ay ku doonayaan arintaasi waxa uu sheegay doorashada dalka oo waqtigeeda lagu qabto ay wax badan markaasi ka tiri doonto in dowladnimada Soomaaliya ay sii taagnaato sidaan horey markaas u sheegay doorashada waxa ay ku xiran tahay in amniga iyo dhaqaalaha iyo dalka si weyn loo hagaajiyo ayu ra'iisul wasaarihii kalsoonida ay kala noqdeen baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya shirka maalmahan ka socday magaalada Muqdisho ee dowladda federaalka iyo dawlad goboleedyada ayaa laga soo saaray 15 qodob oo ay shiis ka gaareen doorashada ka dhacaysay dalka dabeeqada sanadkan amaba horaanta sanadka cusub 2022-ka Khayre ayaa muddo badan u leenay in dalka doorasho ay ka dhacdo kuna dhacda waqtigeeda isagoo ku eedeeyay madaxweyne Farmaajo inuu doonayay muddo kororsi taasi oo horseeday khilaaf ugu dambeyn xilka looga qaaday ra'iisul wasaare ummadda Soomaaliyeed Xasan Cali Khayre wataa dawdiyal dhageystayaal waxaan wax ka eegi doonaa ra'iisul wasaaraha cusub ee dalka Soomaaliya oo goor dhaweeyto warqad ka soo baxday xafiiska madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya maxamed abdullahi farmaajo loogu magacaabay wasiirka koowaad ee dalka Soomaaliya magaalada muqdisho ayaa 17ka bisha september 2020 madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya mudane maxamed abdullahi farmaajo ayaa si waafaqsan qodobka 9aad ee dastuurka ku meel gaarka waxa uu magacaabay wasiirka koowaad ee xukuumadda federaalka Soomaaliya kadib markii golaha shacabku ay kala laabteen kalsoonidii xukuumadii hore ee ra'iisul wasaare Xasan Cali Khayre oo hoggaaminayay 25kii bishii July 2020 madaxweynaha oo la tashiyo badan sameeyay ayaa taariikhda 17ka September 2020 heer magacaabe heer madaxweyne wuxuu ku magacaabay mudane maxamed xuseen roble ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee soomaaliya isaga oo markaasi ku xushay aqoontiisa waayay aragnimadiisa iyo kartida uu leeyahay inuu si aan baqado dadaalada dawladda ay ku dhiseyso dalka iyo horumarka qorsheysan ee qaranka madaxweynaha soomaaliya maxamed abdullahi farmaajo ayaa ra'iisul wasaare roble
in uu si degdeg ah u soo dhiso xukuumad tayo leh dalka horseeda markaasi kuna dhaqanta qorshaha markaasi dalka u degsan. Dadaalada muuqda ay gelinayso dowladda federaalka ee Soomaaliya gulaha la gaarayo oo ay ka mid tahay ciidamada markaasi dhisidda sida horumarka kaabayaasha dhaqaalaha, baahinta adeegyada aasaasiga ah, kamaradarinta dagaalka ka dhanka argagixisada iyo musuqmaasuqa. Madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka ee Soomaaliya waxa uu ku adkaysanayay shacabka Soomaaliyeed hay-adaha dowladda in ay indheer garadka dalka ay ku garab istaagaan ra-iisul wasaaraha cusub gudashada waajibaadka dastuuriga ah horyaalla, isagoo u duceeyay kuna markaasi ammaanaya sida uu ugu heellan yahay in ummadda Soomaaliyeed uu wax u qabto. Wataysla wararka waxaynu ku guda jirnaa magaalada Muqdisho. Ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Khayre ayaa qoraal kooban uu soo saaray waxa uu murtiyaadkii galabta laga soo saaray shirka madaxda dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada uu soo dhaweeyey. Khayre oo qoraalka soo dhigay bartiisa Twitterka ayaa ku baaqay in la fuliyo qodobada lagu heshiiyey islamarkaasina laga fogaado mudukararsi. Waxaanu soo dhaweyneynaa in dalka doorasho markaasi ku dhacda waqtigeeda loo baahan yahay, isaga oo markaas soo dhaweeyey dadaalada maamul goboleedyada dalka ay ku doonayaan arintaasi. Waxa uu sheegay in doorashada dalka oo waqtigeeda lagu qabto ay wax badan markaasi ka tari doonto in dowladnimada Soomaaliya ay sii taagnaato. Sidaan horey markaasi u sheegay, doorashada waxa ay ku xiran tahay in amniga iyo dhaqaalaha iyo dalka si weyn loo hagaajiyo, ayuu ra-iisul wasaarihii kalsoonida ay kala noqdeen baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya. Shirka maalmahan ka socday magaalada Muqdisho ee dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada ayaa laga soo saaray 15 qodob oo ay heshiis ka gaareen doorashada ka dhacaysay dalka dabeeqada sanadkan amaba horaanta sanadka cusub 2022-ka. Khayre ayaa muddo badan u ololeynayay in dalka doorasho ay ka dhacdo, kuna dhacda waqtigeeda isagoo ku eedeeyay madaxweyne farmaajo inuu doonayay muddo kororsi, taasi oo horseeday khilaaf ugu dambeyn xilka looga qaaday ra-iisul wasaare ummadda Soomaaliyeed Xasan Cali Khayre. Waa tahay dawdayaal dhegeystayaal, waxaynu wax ka eegi doonaa ra-iisul wasaaraha cusub ee dalka Soomaaliya oo goor dhaweeyto warqad ka soo baxday xafiiska madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo loogu magacaabay wasiirka koowaad ee dalka Soomaaliya. Magaalada Muqdisho ayaa 17-ka bisha Sebtembar 2020 madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ayaa si waafaqsan qodobka 9-aad ee dastuurka kumeelgaarka waxa uu magacaabay wasiirka koowaad ee xukuumadda federaalka Soomaaliya kadib markii golaha shacabku ay kala laabteen kalsoonidii xukuumaddii hore ee ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre hoggaaminayay 25-kii bishii Juulaay 2020. Madaxweynaha oo la tashiyo badan sameynayay ayaa taariikhda 17-ka Sebtembar 2020 xeer madaxweyne wuxuu ku magacaabay mudane Maxamed Xuseen Rable ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya isaga oo markaasi ku xushay aqoontiisa, waayo aragnimadiisa iyo kartida uu leeyahay inuu sii aanbaqaado dadaalada dowladda ay ku dhisayso dalka iyo horumarka qorshaysan ee qaranka. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ayaa ra-iisul wasaare Rable in uu si degdeg ah u soo dhiso xukuumad tayo leh dalka horseeda markaasi kuna dhaqanta qorshaha markaasi dalka u degsan. Dadaalada muuqda ay gelinayso dowladda federaalka ee Soomaaliya gulaha la gaarayo oo ay ka mid tahay ciidamada markaasi dhisidda sida horumarka kaabayaasha dhaqaalaha, baahinta adeegyada aasaasiga ah, kamaradarinta dagaalka ka dhanka argagixisada iyo musuqmaasuqa. Madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka ee Soomaaliya waxa uu ku adkaysanayay shacabka Soomaaliyeed hay-adaha dowladda in ay indheer garadka dalka ay ku garab istaagaan ra-iisul wasaaraha cusub gudashada waajibaadka dastuuriga ah horyaalla, isagoo u duceeyay kuna markaasi ammaanaya sida uu ugu heellan yahay in ummadda Soomaaliyeed uu wax u qabto. Wataysla wararka waxaynu ku guda jirnaa magaalada Muqdisho. Ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Khayre ayaa qoraal kooban uu soo saaray waxa uu murtiyaadkii galabta laga soo saaray shirka madaxda dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada uu soo dhaweeyey. Khayre oo qoraalka soo dhigay bartiisa Twitterka ayaa ku baaqay in la fuliyo qodobada lagu heshiiyey islamarkaasina laga fogaado mudukararsi. Waxaanu soo dhaweyneynaa in dalka doorasho markaasi
ku dhacda waqtigeeda loo baahan yahay, isagoo markaas soo dhaweeyay dadaalada maamul goboleedyada dalka ay ku doonayaan arintaasi. Waxa uu sheegay in doorashada dalka oo waqtigeeda lagu qabto ay wax badan markaasi ka tari doonto in dowladnimada Soomaaliya ay sii taagnaato. Sidan horey markaas u sheegay, doorashada waxa ay ku xiran tahay in amniga iyo dhaqaalaha iyo dalka si weyn loo hagaajiyo, ayuu ra-iisul wasaarihii kalsoonida ay kala noqdeen baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya. Shirka maalmahan ka socday magaalada Muqdisho ee dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada ayaa laga soo saaray 15 qodob oo ay heshiis ka gaareen doorashada ka dhacaysay dalka dabeeqada sanadkan amaba horaanta sanadka cusub 2021. Khayre ayaa muddo badan u ololeynayay in dalka doorasho ay ka dhacdo, kuna dhacda waqtigeeda isagoo ku eedeeyay madaxweyne Farmaajo inuu doonayay muddo kororsi, taasi oo horseeday khilaaf ugu dambeyn xilka looga qaaday ra-iisul wasaare umadda Soomaaliyeed Xasan Cali Khayre.